شيخ البلد كسومالان شيخ عبد الله شيخ الجوهر أيام مدحوينها السومالان مصبيح عبدي وقباقي إنه حلك آير إسكديبو هدي لقى قوليستو شيخ البلد كأوكهاللي سلالتي عيد كبعدي أيا وحا وشيغي إنay jirto xan dadweynaha ku dhex jirta taasi oo ku aadan dhinaca xukuumadda Soomaaliland qolada dawladda waxaan leeyahay hadii tartanka la idinka helo oo qolada mucaaradku ay guuleystaan in madaxweynuhu maanta jooga musabbixi aanu xilka isku adkaynin si fiican oo iskaga tagin dareen waxa yar jira la yar dareensan yahay inay dawladdu shanta farood gacanta gashanayso sida u xajisanayso badka ha iska soo dhigo oo waxa ku filan 7 sanadood buu madaxweyne ahaa hadduu helana wuxuu halkiisa ka sii wado haddii laga helana waxaan soo jeedinayaa inuu si fiican iskaga taliyo qolyaha kale u wareejiyo intaasi kadibna waxa hadalkaasi ka jawaabay Cabdinaasir Buuli oo ah wasiirka xiriirka golayaasha Soomaaliland iyo arrimaha dastuurka waxa uu sheegay in aanay arintaasi iyagu xaqooda ka ahayn haddii madaxweynaha iyo doorashadaba laga helo ilaahay kama yeelin si weyn ayaan xilka wareejinaynaa haddaanu helana taatu lamid inay walaalaha iyo maxamed awcali ay aqbalaan intaasi kadib sidoo kale sheekh Cabdillah Sheekh Aljaar waxa uu sheegay in mucaaradka laftarkoodu ay xan kale ku moogan yihiin taasi oo ah in iyaguna ay hadiyo gor sameeyaan arrin la macna ah ama ku ciideeyay ama ku cunay waa sida uu sheegay ee ay dadweynuhu ku xantaane idinkana in yar baa la idinku yar xamanayaa waxa la idinku xamanayaa cadka cunay ama careey waan heli ama cadkaankii yiri cadka ama maanta waan cuni ama waan careyni dareen yar oo caynkaas idin kala oo ilaahada ama waan cuni ama waan careyni cadka cuni ama careyni taasi waxa loo waxay noo kordhinaysaa ma jirto geestiisa waxa isaguna arintaasi ka jawaabay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga mucaaradka ee wadani maxamed cali cabdi oo kamid ahaa dadkii iyagu safka hore ku tukanay waxa uu sheegay annagu diyaar baan u nahay ka mucaarad ahaan si nabadgelyo ah inay u dhacdo tartan xalaal ah dhaco oo xanaf lahaynin xukuumaddan laakiin arkana inay sirriiga soo wax ugu dambeyntii sheekh beledka Soomaaliland Sheekh Cabdillah Sheekh Aljaar ayaa waxa uu ugu baaqay guud ahaanba Soomaaliland in maxaabiista ay ka haysa ee dagaalkii laascaanood lagu soo qabtay inay gebi ahaanba sii daayaan halka uu kuwa khaatumana ugu baaqay inay sii daayaan maxaabiista kale ayaguna ka hayaan dhinaca kale isagoo oo sheegay in taariikh ahaan aanu islaamku caado u lahayn in dadka islaamka ay markaa islaayaan aanay maxaabiis kala qabsanin waa asra wali taariikhda ma dhicin islaam maxbuus u haysta oo dagaal dawladuhu way xidhaan dad badan waxay xidhaaway jiraan laakiin dagaal islaam isku qaada oo maxay hay'adaha maxaabiis kala qabsada hore oo ma dhicin waxaan leeyahay dawladdu waxa la waxay ku waayaysaa ma jiro wixii maxaabiis ay hayso haddii sii dayso sharaf waxaan ahayn qolada khaatumaysteeda laascaanood iyaguna maxaabiista ay hayaan hadday sii daayaan wax alla wax kaga dhacaya ma jiro waxaan ceeb ahayn ugu kordhayaana ma jiro arrintaasi siideynta maxaabiista ee labada dhinac hadii ay noqoto Khaatumo iyo Soomaaliland waxa si weyn u ayiday Maxamuud Xaashi Cabdi oo ah gudoomiyaha urur siyaasadeedka ka isagoo oo sheegay in arrintaasi ay muhiim u tahay dadka labada dhinac rag 400 oo ku dhow nin baa inaga xidhan walaaladeenna waxa ka xidhan iyagana tiro badan in maxaabiista la isku ilaaliyo waa waajib Ibrahim Saxufi Bulsha TV Boorama